magacaygu waa raaqi cabdiqaadir nuur xirfadan ka bartay jamhuuri incubation center waxa waaye graphic design and freelancing xirfadan waxaan ku doortay inaan noqdo qof iskiis u shaqeysan karo aanan u baahanin macnaheena inaan meel ka shaqeeyo ama meel aan fadhiisto xafiis ha noqoto laakiin waxaan rabaa inaan kaligeyga u shaqeysto oo kaligeyga wax u qabsado waxaan ku ogaaday anigoo ku jira facebook-ga ayaan waxaan arkay page-kooda ee soo dhigeen fursada oo ah in la baran karo graphic design and freelancing kadib waan apply gareystay kadib waxay ii soo direen emailkayga ee waxay igugu soo direen inaa interview ila yeeshtaan kadib interview-gii ayaan aaday kadibna way aqbaleen oo waxaa ka mid noqday dadkay soo qaateen waxaan ka faa'iiday sida full branding loo sameeyo sida looga loo sameeyo ayagoo hab nooc ah sida freelancing-ka iskaaga ugu shaqeysan karto xirfadan waxay iga caawisay hore waxaan u lahaa portfolio yar kadib saas wax saas ma soo dhigi karin laakiin markaa jamhuuri incubation center imaaday waxaan noqday qof yacni sii balaarin karo oo kambani aan ka dhigi karo oo keligeyga wax u qabsan karo xirfadan aan bartay waxay nolosheyda ka bedeli doontaa sida hadda soo sheegaya portfolio-ga yarka aan lahaa inaan u bedelan karo kambani oo iskiisa ani ahaan aa madax u ahay aa ka shaqeysan karo even xitaa mustaqbalka haddee ii noqotana inaa meelo kale aan ka shaqeyn karo oo wax aa kusoo kordhin karo inaa macalimad noqon karo adi wax un inaa ku qaban karo waxaa xirfadaas aa bartay aa dadka kale ugu faa'iideyn karo waxaan u mahad celinayaa jamhuuri incubation center oona siisay fursadan qaaliga ah aad u mahadsan yihiin.